نين قلبي شوقة إني قارو دخول الله ثيبا أدانتا مركان يرقو بري كانوا بري ما بوتا عند بدي سأل قط قانوا هرجيسة وحنا لنا هاي برع بور كذي هكون نقطة وين كوب كمر والبا قبل كرقة ملان هين أو تيجي كلام تشرو يا رهر كسين ده يرتك تاجي يا مرك كلمة ده اللي جاهدو قبل كرقة وين كحناقة أولاد العاصمة مش مريضة إن وحنا نروح تشين يعني برع هالكذي سكين قطارة أنا ببرع على وحنا من يعرفه وعرشين يا دور كنا نجمع دار يا رحمد اللي وحنا من شري إن شاء الله قالوا لك وحنا شعب كيس ملا تاجر سد رهر كسه اسمه كوكا كانوا صديق الله قبل كا رقة أيام تاجر سناي وحنا نرتشينا يا إني لهي قوشة سيو والله لا نقمر كهرة واندو وهي مقاعي قوة برخة أحمد إبراهيم وحنا هنرجع بربراء نن قبل كساحل وتيجي شنيدا شلي والله الرأي ما دام السلاط هاي ما دام الرهر قسم كهاي رجسام وطهاني وكوحدة سلوبته أيام وطها كوحدة سنة كوب خقاضية وحنا وطها قبل كتوك دير برعو أيام تاجر سنة قبل كرقة قبل كرقة وطهانو قبل كرقة قام عليه تشيرو تشوك وكوب كيقول رأي مك قاضي إن شاء الله واحد منه يقول قولي سنة ساعة وكمان وطها برعو قالك ما حد فريق درسه waxaan leey guuleysta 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 waan wataa inamada tog dheera gobolka burcag soo jeeda aan waxa wataa oo kaad asluubta ee caasimada costar chine charlina kom kono kan caasimada ina kale hargeysa stadium marka tagari maalida ma taa ma maalidi ay ga hadhay waxaan imka tagari kaad ciinka asluubta oo ah kooxda labaad ee caasimada maxaa filay u dirsan insha Allah taala hor chine guul sida saaxiibadii maxamed aadan oo kale maxamed aadan ku jir saaxiibkii ugu jiray maxay aadan shaal gulbo rajinaya waxaan anagu aad u taageeraa burco gobolka raga ayaan taageersanay waxaan rajaynayaa in Ilaahay guusha siiyo ciyaarta hambalyana waan leeyahay burco waxa fariin ugu diraya dadka jamhuuriyadda Soomaaliland ku nool inay ila taageeraan gobolka raga ee burco anuu imka doorka markii hore waxaan taageersanaa burco laakiin imka waxaan taageersanay asluubta hargeysa way awlad caasimada meesha maraysa een waxaan u rajaynayaa inay burco halkeed iska noqoto hore waayo hidow ma lahayn inay koobkeen waxyaabahan qaado caasimadu ma dawladeed ba qaadi jirtay imkana waxaan u rajaynayaa inay burco gobolkeed iska noqoto caasimada ra koobka qaadis waxaan fariin u dirayaa insha Allah ciyaaro si wanaagsan baan ugu socdaan guul baan u rajaynayaa waayo meel wanaagsan uu soo gaadhay burco taas suubta laakiin koobka qaadis walaal waxaan taageersanahay aad iyo aad noo raacsanahay wax weeyaan gobolka Togdheer een kooxda dawladda hoose ee magaalada Burco waxaan rajaynayaa guul insha Allahu ta'ala een way ku guuleysteen koobkana Burco la geeyay insha Allah bin Ilaahi Kariim markaaga maxaa fariin u diris amaan waxaan halkan fariin u furayaa taageerayaasha reer Burco inay yimaadaan hadii Ilaahay ka dhigo garoonka taageero buuxdana muujiyaan ciyaartoyga gobolka insha Allah guul badan baan rajaynayaa oo wallahi finalkii baa tum kala marayaa waxaan taageersanahay kooxda fahaweyneed ee Burco gobolka Togdheer gobolka taariikhda Soomaaliland gobolka Facaweynle waxaan rajaynayaa guul baan rajaynayaa insha Allah gobolkii sharaftoodi bay qaadeen sharaftoodi bay meel fog gaarsiyeen gobolka guul weyn baan rajaynayaa insha Allah maxaa fariin u dirisaa marka halkan waxaan fariin uga dirayaa insha Allah kulay 90 ka mirreeyno ciyaareyno insha Allah kulsooni baa ku ciyaaraysan waan idinku kalsoonahay anigoo ka soo hadlayna caasimadii guul baan idin rajaynayna kubadaas kulay burcaya Hargeysa cid badi see lagu taqaanay waa Hargeysa waxaan leenahay burco boorkeedii ha ku noqoto si fiican oo qurux badan Hargeysa kulaydee waxaan ku oray waa gobolkii ciyaaraha si wanaagsan baan u soo dhaweynaynaa si wanaagsan oo badanaysa insha Allah farin waxaan u dirayaa sadkeeya libintii gobolka ee waligeedba soo celin jirteen si fiican soo celiyaan leh waa anigu doorkan burcaana gobolka raga anuu Hargeysa jooga haddana burcaan maanta wataa gobolka waa la yisay oo calalaha ciyaar ma garanayaan moogti doorkan markaa anigu burcaan wataa garay gardaraba waxa halkan fariin uga dirayaa ciyaartooyada gobolka Togdheer siba kuwa dowladda hoose waa guuleystaan leh caasimada taageersanay waxaan leeyahay koobka bartaas oo dhiga waxaan ku dhisay Cabdi Cabdiisin leh maxaa fariin uga dirsa waxa lagu dirayaa ciidanka suluubta aad iyo aad inay sadkeeyaan koobka kana soo dhigaan aan lagu waxaanay shacabkii Soomaaliland taageersan deer heergisa asmi ko kaga no sodiga leeri u ka wasa isa burcaad ay qaadatay waxa way aan ku dhidayd igna guuli goobnimo waxaan taageersanahay gobolkayga burco Togdheer ya waxaan leeyahay in badan baa leena hortaagnaay
إن بدن ب واحد كوري باش السياسة لقوة دي ما تهدا اسمه تيسين هذا يا أتمنى دين هم بليين يا هل كارك سيود إن شاء الله يا واحد ودري يا دمان شعب كقبل كتقدر أردن واحد لا يا هاي إن شاء الله تعالى سيد عدد ينوا هيد وإن كوب كمر والبا قبل كرجع ملان هين أو تيجي كلام تشرو يا رأيك سيندا يلا تكتاج يا مرك كلمة دال لي ده قبل كرجع ويكحنا كا قبل كرجع وثانو waxaan u wataa gobolka ragii oo gobol waxa la yiri ragna waa bari dumarna waa galbeed ma fahantay marka waxa la yiri in waxa la yiri maamada maxay ahayd bari hore baxday la yiri niri gaar waxa la yiri nin galbeed jooga niri gaarood ku dhalatay baa dhaanta marka aniga rag waa bari taanu bari baan wataa gobolkayga ragana taa waa ka soo maqanay bari ha waa ka soo maqnaa way tagay inshaallaha finalka way ugu guuleysan inshaallah ha u baqina marna ha u baqina gobolkii rag baan leeyahay burcu waa gobolkii mujaahidiinta waa gobolkii halganka oo gobolka shucuurta oo gobolkii Soomaalinimada saasan ku taagarsanay Hargeys waa abgada ya waxa uu dhalayay shucuur soo geysay taageero shucuur soo wataan imaka abgada Hargeysana birta weyn ka badiyaan ya abgada ka soo rusday oo ilaa ka badiyaan baan u taagalay aan wallahi dareenkaygu waxa weeye waan faraxsanahay waana soo dhaweynaya maxay toolay kulanka aan dhaxmaraya asluubta Hargeysa iyo Burco anigoo Hargeysa oo waa Hargeysa ka bixin haddana waxaan support gareynayaa oo taageersanahay gobolka Burco oo maanta doonayaa xaqaas loo qaado waayo Hargeysa waxaan ku dhil koob kuma ma dhaafo marka waxaan aad u taageerayaa gobolka waxa tolay Burco yar taageersanahay fariin maxaad ku dirsaa ya aga maxaad fariin ku dirsaa fariin waxaan uga dirayaa reer Burco waxa leeyahay koob maanta way idin soo gaarayaa waxaan ku dhil weena si heer caalami ah ugu dabaal tagtaa oo waxaan ku dhahay soo dhaweeyaan waxaan ku dhigay aad ka ilaalisan xasarada iyo de inta yar la idinku yaqaanay reer Burcoy horta walaal waxa la yiri shilbiye hadal kala soocan anigu waxaan ahay horta awlada caasima awlada caasima hadan ahay inkastoo aan jecelahay Burco waxaan ka jawaabayaa baaqi iyo qayladii ka yeedhisay gudoomiyaha xeer kubadda cagta Soomaaliya faad waxaan leeyahay maanta waxa taaganta Burco barti loogu talagalay waxaan aaminsanahay hadii koobka gacanta u dhigan waxa tahay iyo jiritaanka meel ku tustoono gudoomiye habraac iyo dhaqankii ay lahaayeen kubadda cagta maad sameyn hadal qurux baan kuma hadlin waxaan ku leeyahay laakiin aan kuu sheegayaa Burco waxay tahay waa la garanayaa maantana waxaan aaminsanahay insha Allah bismillaahi kariim inay koobka qaadi doonto oo aaminsan anigu wulaad caasima oo wulid dhaca uga bixin Burco waa taagasanahay waxaan aaminsanahay insha Allah Burco qaaso gudoomiye waxaan ku leeyahay hadal gaamo tigine wixii aad lahayd waa laga helayaa waa lagu imanayaa caasimada waxaan taageersanahay gobolka Togdheer waxaan leeyahay guuleysta waa guuleysateena guuleysta insha Allah in badan Babur Cali waxa maniyay ciyaar xumo waxaan rajaynayaa doorka inay naga maydhaan ciyaar xumadi lagu xaman jiray insha Allah taala guulna way idin soo rajaynayna anagoo ku nool goobta caasimada Hargeys aad iyo aad baan idin taageersanahay guuleysta insha Allah taala ilaahay guusha idin raaciyo ciidankaasi u taageersanahay marka insha Allah waa rajaynayaa ciidanka suluubtan aad u taageersan marka waxna waa kubad weeyaan waa kolba lama malayn karo laba waska xagga awoodaha de lama malayn karo laakiin waxa rajaynayaa inay suluubta qaado halka waxaad fariin u dirisaa waxaan fariin uga dirayaa ciidanka suluubtu qaranka u dhanbu matalaa dowladda hoose burcana wuxuu bay matashaa de gobol bay matashaa dadka waxaan markaa message baan u dirayaa ah in aad loo taageero la dhiirigeliyo ciidanka suluubta qaranka oo dhan mitela waxaan u dirayaa inay half koraba ay badiyaan koob kana qaadan bankuun si toosan u badiyaan ay tusaan Hargeysa galbeed waa lala dumacsay koobka saacad walba lala dumacsay oo magaalada madaxdi ma garanaysa laakiin aan wada dhulka burcana yar aan ku xidhnay laakiin burca qaadisa insha Allah bismillaah kareem tii burca qaadisa hooy orda waxaad ino doonta kaluunki dalka berbera tuna hooyo xabada weyn ayaaba 10 kun ah hooyo laba madhino soo yiki waxaad geybsa laba mar kaluunka dalka oo waaweyn kaluunki dalka berbera tuna labada waaweyn waa 20 kun maxaad ku dartay kaluunki dalkan ku daray oo dalkeenu ma warshad u lahaa oo waayo miyaanad maqlin berbera tuna maad maqlin وابتا وين تدوينو عونا تدوينو عونا